سوماليلان ايا ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka soo daabulaysaa wadanka Itoobiya oo tababar ugu soo xirmay garaadadii bariga Soolna waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood iyaga oo ka soo qoostay rajadii maamul u sameynta deegaankaasi wasaaradda gaashaandhigga ah ee Soomaaliland waxa ay daaha ka rogtay madaxweyne Dani inuu muddo dheeraysi ku doonaayo isimada uu ku shirinaayo magaalada Garoowe warbixinteenna ayaynu ku qodobayneyna taliska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ka soo raray waddanka Itoobiya oo tababar ugu soo xidhmay kuwaasi oo in muddo ah halkaas ku maqlaa kuna soo baranayay xeelad sare iyo xirfado ay waddankooda ku difaacayaan gutooyinkan ciidanka ah ee waddanka dib ugu soo laabanaya ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inay si toos ah uga qayb noqon doonaan xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkan 2023ka ee aynu inta yar ku jirnaa Soomaaliland ayaa soo saartay ciidankii ugu badnaa kaasi oo ilaalinaya nabadgelyada xasiloonida iyo midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliland waxa maalinba maalinta ka dambaysana sii darsanaysa xulufada magaalada Laascaanood rajadii ay ku lahaayeen in Soomaaliland laga saaro gobolka Sool garaadada oo shirar iyo heshiisyo ku soo galay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu soo laabtay halkaasii iyagoo ka soo xubsiibtay rajadii ay inta badan lahaayeen dadka badanna ku barakiciyeen in magaalada Laascaanood oo kaliya laga dhigo maamulka madaxbannaan Soomaaliland sida oo kale Puntland aan waxba la wadaagin ila wareediyada ay warbaahinta xuquuqaha heshay hore u baahisay ayaana waxay sheegayaan heshiis inay la soo galeen madaxweyne Dani ayna u sheegeen inay ku biiri doonaan kaasi oo ay isimada deegaankaasi oo si haybahaana isugu abtirsanayayna isku laab xadeen halkaasi wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland oo arintaasi gaashaanka u daruurtay ayaana waxa ay sheegtay madaxweyne Dani inuu muddo dheeraysi ku doonaayo qalalaasaha iyo xiisadda magaalada Laascaanood oo qayb libaax ka qaadanayay saddexdii bilood ee ugu dambeysay hase yeeshee rajadii uu lahaa waqtigan xaadirka ah inuu hungo ka taagan yahay oo aanu haba yaraatee ka gaadhin halkii uu doonaayay horaantii xiisadda halkani ka taagnayd ayaa Soomaaliland waxa ay ku soo celcelisay in maamul goboleedka Puntland uu arintaasi dabada ka riixay ciidankiisana si farsamaysan u soo geliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga oo doonaya 15 sanadood in gobolkaasi mar kale dib ugu laabto gacantiisa hase yeeshee arintaasi waa ay iska fogeynaysay ayaa maamul goboleedka Puntland iminka caddaystay warkiisa waxana uu sheegay inuu si toos ah ugu biiray xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inkasta oo uu kala baxay ciidamadiisii noqoshada ciidankiisana waxa ku khasbay sida ila wareediyadu sheegayaan 2 sababood oo ay midda hore tahay meelo maamulkaasi hoos yimaada oo gacanta ka baxday nabadgelyadoodu sida oo kalena noqday meelo ka caagan xasiloonida kuwaasi oo ay lagama maarmaan noqotay ciidamadii joogi jiray in lagu celiyo iyo sida oo kale dhaqaalaha maamulkaasi oo hoos u dhacay intii ay taagnayd xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed